Haddii aad ka mid tahay saaxiibada isticmaala barnaamijka TikTok ugu yaraan maalintii hal mar iyo wax ka badan, waxaan kugu tusayaa muuqaalkan 5 farsamo oo aan hubo haddii aad mid ka mid ah taqaano ama laba ka taqaano 5-tooda inaadan wada aqoonin. Ila dhammaysa muuqaalka maanta si aad dhammaantood u wada aragto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagi doonaa 5 farsamo oo ka caawin doonto isticmaalka barnaamijka TikTok. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ugu yaraan hal mar iyo laba marba isticmaala maalintii TikTok, farsamooyinkan aad ayay ku anfici doonaan. Waa macquul inaad hal xabo iyo laba ka mid a taqaano, balse waxaan hubaa inaad 5-tooda dhammaan aadan wada aqoonin. Ina mari aan ku tuso sharaxaada 5-tan farsamo. Balse sug wax yar, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhammaadka muuqaalkan waxaa ku jiri doonto farsamo lixaad oo ka faa'iido badan 5-tan farsamo oo aan kugu soo sheegi doono muuqaalkan dhexdiisa, iyadana ha ilaabin oo ila dhammaysa muuqaalka. Ugu horreyn, waxaan soo gali doonaa barnaamijka TikTok. Waxaan ka sii dooranaynaa 3 dhibcood ee qaybta sare. Farsamooyinka maanta aan sharaxi doono dhammaanna qaybtan settingka ay ku wada jiraan. Haddii aan ka bilaabo farsamada koowaad, waxaan tageynaa qaybta labaad ee privacy-ga. Waxaan ka soo dooranaynaa qaybtan labaad ee ku qoran tahay suggest your account to others. Qaybtan waxa ay ka caawin kartaa ama haddii aad raalki ahayn ka qayb qaadan karta in akoonkaaga TikTok uu gaaro saaxiibadaada. Qaybta koowaad waa qaybta contactiska saaxiibada oo nambaradiina isku safe gareysan yihiin ayuu gaarayaa akoonkaaga TikTok si automatic. Si la mid ah qaybta labaad waa Facebook friendiskaaga oo la gaarsiin doono akoonkaaga TikTok. Iyo sidoo kale saaxiibada aad mutual friends ku tihiin TikTok, Facebook, iyo meelaha la midka ah iyo saaxiibada aad linki ku dirto. Haddaba, haddii aad raali ka tahay oo aad rabtid in saaxiibadaada social media aad wadaagtaan ama contacts uu gaaro akoonkaaga TikTok, waxaad jeega saaraysaa 4-tan hadirtaan idin muuqdo. Haddii aadan rabin in dadka kale la gaarsiiyo akoonkaaga TikTok-na, waxaad iska xiraysaa oo aad 4-tan jeeg aad iska xiri doontaa. Haddii aan ka soo gudbo qaybtan, waan u gudbo farsamada labaad, waxaad u soo degaysaa qaybta hoose, waxaadna dooranaysaa halkay ku qoran tahay liked videos. Halkan, haddii everyone kuu tahay, waxaad ka dhiganaysaa only me, sababtoo ah muuqaalada aad like saartay TikTok-ga, haddii aad everyone ka dhigato, dhammaan saaxiibadaada ay arki karo, haddii aad only me ka dhigatana, kaliga ayay kugu koobnaan doontaa. Haddii aan ka soo gudbo farsamada labaad, waan u soo gudbo farsamada saddexaad, waxaad imaanaysaa qaybtaani ku qoran tahay following list. Halkan markaad joogto, waxaa macquul ah in saaxiibada qaar aysan ogolaan dadka ay follow gareeyaan in la ogaado, taas oo ku qasabta inta badan in akoonnadooda ay ka dhigaan private. Adiga oo akoonkaaga private ka dhigay, isla markaa adiga oo private uu ku yahay akoonkaaga, waxaa macquula dadka aad accept garaysay inay sii arki karaan dadka aad follow garayso. Laakiin haddii aad halkan joogto, kaliya meeshaan everyone ah aad wax ka dhiganaysaa only me, adigoo markaa akoonkaaga public ku yahay ayuu qofna ogaan karin dadka markaas aad adiga follow garayso. Haddii aan kasoo laabto farsamada saddexaad, waan u imaada farsamada afaraad, waxaan kasoo laabanaynaa qaybta privacy-ga, waxaan tageynaa qaybtaani ku qoran tahay security and login. Halkaa markaad joogto, waxaa muhiim ah inaad furato 2-step verification. Faa'iidada 2-step verification-ne muuqaal hore ayaan ugu soo hadalnay. Haddii aan furano 2-step verification-ka gudaha u galno, waxaad dooran kartaa SMS ahaan inuu kood kugu soo dhaco verification-ka ama email ahaan. Tusaale ahaan, aniga hadda labadaba waan dooranayaa, kadibna tan oon ayaan dhahayaa. Wuxuu weydiinayaa email address-kayga, waan gelinayaa. Halkan ayuu kood igu soo dirayaa. Hadda 2-step verification-kayga waa on oo qofna xataa haddii aan u sheego ama uu ogaado password-kayga TikTok-ga ma soo gali karo amar la'aan. Haddii aan kasoo laabto aan u gudbo farsamada shanaad, waxaan kasoo wada laabanaynaa dhammaan qaybta settingka, waxaan imaanaynaa qaybta muuqaalada. Halkan farsamadan waxaad u baahan tahay inaad haysato TikTok update-kii u dambeeyey. Haddii aadan haysanin, fadlan tag Play Store-kaaga ama App Store-kaaga oo la soo deg update-kii u dambeeyey ee TikTok-ga. Haddii aan u gudagalno, tusaale ahaan waxaan tagayaa muuqaalkaygii u dambeeyey, waxaan tagaynaa 3 dhibcood ee hoose, kadibna halkan waxaad ku arki kartaa inuu kusoo biiray iconka bin. Binkaas ayaan ku dhufanayaa, waan kasoo laabanayaa muuqaalka, waxaad arki kartaa muuqaalkan in laga dhigay bin. Si la mid ahna, haddii aad rabtid muuqaaladaada muuqaal ka mid ah inuu soo kormaro oo bin uu noqdo, halkaas ayaad tagaysaa oo bin ayaad kasoo dhiganaysaa. Si la mid ah, hal muuqaal kaliya maahan oo muuqaal labaad isagana waxaad kasoo dhigi kartaa bin, ilaa iyo waxaa lagu ogol yahay 3 muuqaal oo muuqaaladaada ka mid ah inaad qaybta sare soo dhigto oo aad bin ka dhigto. Wixii ka badan ilaa hadda looma soo fasixin, laakiin waxaa macquula in mustaqbalka dambe lagu soo daro. Haa, haddana waxaad iga sugaysaa
farsamadii lixaad oo aan kugu soo sheegay muuqaalka bilowgiisa. Ayadana waa tan. Farsamada dheeriga ee lixaad ee aan isleeyahay ayadana qof walba oo TikTok isticmaala muhiim ay u tahay waa inaad imaadaa marka koowaad qaybtan Setting and Privacy, aad hoos u soo socotaa ilaa aad ka soo gaarto qaybtan ay ku qoran tahay Free App Space. Halka markaad joogto, waxaa macquul ah inaad taleefankaaga muuqaalo badan oo aad daawatay ay ku kaydsan yihiin. Sidaa darteed, si uuna mobaylkaaga kaaga buuxsamin, waxaad samaynaysaa inaad qaybtan kaashiga aad doorato Clear, kadibna waxaad dooranaysaa Clear. Halkaas waxaa kaaga safegaroobaya space fiican taleefankaaga. Isku day mar walba isbuucii hal mar ama bishii oo kale laba mar inaad halkan imaado oo aad Clear dhahdo, si space-ka taleefankaaga wax badan uu kuugu beeqaamiyo. Si la mid ah, iloobin inaad ku soo biirto TikTok account-kayga cusub oo isla magaca Engineer UU uu ku qoran yahay. Asagana waxaan ku soo gudbin doonaa muuqaalada aan soo dhigno iyo muuqaalo kaloo gaar ah oo aan ugu talagalay sidoo kale. Ugu dambeyn, waan rajaynayaa in farsamooyinkan cajiibka ah aad wax badan ka faa'iiday. Qaybta hoose faallada igula wadaag farsamadii kugu faa'iidada badneyd oo maanta kugu cusbayd oo aad ka bartay muuqaalka. Si la mid ah, iloobin inaad la sii wadaagto saaxiibadaada si farsamooyinkan dad kalena ay wada bartaan. Dhammaan waxaan hubaa inay muhiim u yihiin dadka isticmaala barnaamijka TikTok. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xigo, waa mahadsantihiin.